رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارت ودنا قلقي سني سايق بي أهامبا وحالة قاري حلقة أن يسو دي جرني كتابك من هاج الظالمين يا شيخ محمد معلن أحمد كتابك وحي دي سو قد بني سال حكم راديو بوصاصو دقي سيابون. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله فصل تجب سكنى لمعتدة طلاق بائن ولو بائن إلا ناشزة ولمعتدة وفاة في الأظهر وحنكسو جري باب العدة وحنلكا كقليلة أو أنت عدة ترسانة ساعة وحيابا حقوق ضحي أولى ذهي قيب كمدة أو in deegaan la siiyo oo gurigii lagu furay ay deganaatay inta ciidada ka baxayso ama gurigii lagaga dhintay ay deganaato inta ciidada ay ka baxayso waana xaq ay iyadu leedahay oo Ilaahay baa siiyay subhanahu wa ta'ala alla wuxuu yiri askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum meesha aad degantihiin meesha la dejiyay oo waxyaabaha aad haysataan ood awoodi kartaana ah waa amar weeye wal amru yaqtadi alwujub saa darteed ayaa sheekhu wuxuu yidhi tajib waxaa waajib ah oo ninka ragga waajib ku ah oo mas-uulka ah ama ha ahaada ninkii ciddadan lahaa ama ha ahaada cidda weliga oo mas-uuliyadda leh suknaa deegaan baa waajib u ah limuctada gabadh cidda tirsanaysa ayaana deegaankaasi uu waajibay in guri la dejiyo ayaa gabadha waajib u ah talaaqin bay ka tirsanaysa ciddada walow baa'inin talaaqaasi haba noqdo talaaq baa'in ah oo wax isugu hadhay aysan jirin haddii gabadhii la furo talaaqaasina uu yahay talaaq baa'in ah oo labadii qof aysan dib isugu soo noqonayn waxaa mar walba la rabaa oo waajiba gabadha intay ciddada dhammaysanayso gurigeeda inay deganaato ninkuna uu bixiyo qarashka iyo waxa ku baxaya gurigaas walow baa'in tama ah macnaheedu keligeed inay tahay eeyo waxa weeye baa'inku waa ajnabi rajciyadu iyadu waa xaaskaagiyo keliya guri ma lehe masaarif iyo wax walbay leedahay waxaana nidhaa arrintaa waxaa daliil u ah askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum alla wuxuu yidhi meesha aad degan tihiin dejiya oo aada heli kartaan waana inoo imaanaya tafsiilkiisu ilaa naashizan haween naashizaa mahaane nushuuska waxaa la dhahaa alirtifaac haweentu inaysan taagto oo ninkii awaamirtiisii ka hoos baxdo oo amar diida samayso ayaa la yidhaahdaa haddii marka haweentii amar diida ay samayso oo ninkii ay ka baxdo amarkiisii iyo daacadiisii ay ka hoos baxdo habeentaasi kuma laha ninkaasakan guri kuma laha nafaqana kuma laha waxba kuma laha xuquuqdeedii iyada ayaa ku ciyaartay maxaa yeelay ninka xuquuqdiisii bay u diiday xuquuqduna waa mutabaadal walahunna mithlu alladii calayhinna bilmacruuf waxaa la yidhi xuquuqda iyagu leeyihiin taasoo kale idinkuna ku leedihiin hadday marka xuquuqdeedii diiddo inaad bixiso iyadana tii ay lahayd baa loo diidayaa aljazaau min jinsi alcamal walimuctada haween cidda tirsanaysa ciddata wafaatin cidda oo dhimaansho iyadana laha sukna fi ladhari qowlka qawiga haweentii haddii iyadana laga dhintay oo ninkeedii uu ka dhintay iyadana guri iyo deegaan ay degta ayaa la siinayaa inta ciddada wafaadka ay dhammaysanayso qowlka qawiga ah cinda shaaficiya qowl kale ayaa ka soo horjeeda oo wuxuu leeyahay ma laha gabadhan deegaan ma laha nafaqana ma laha laakiin qowlkan ayaa xoog badan maxaa yeelay iyadaaba ka awleysan batii la furay qof miskiinada
oo adigeedii ka dhintay oo naxsan oo ciddadiina ku jirta in la yidhaahdo bannaanka u bax aba min baabi awlaa walimuctada mid cidda tirsanaysa wafaatin ciddata wafaat ayadana yajibu lahaa assakanu deegaan baa waajib u ah fi ladhhari wafaskun kadalik waxaa sidaasoo kale lamid ah haddii ciddadu ay tahay ciddatu faskhin nikaax faasida markii horeba la ysku raacay waa la kala kaxeeyey ama ma ahayne gabadhaan caadi bay ninkeedii ay isu meersadeen oo reer degan bay ahaayeen laakiin ninkii nafaqaadkii iyo hawlihii kale buu ka soo bixi waayey qaadigii baa ka fasakhay si kastaba ha ku dhacdee hadduu firaaqu isaguna faskhi yahay ciddadii faskhigana ay ku jirta gabadhu iyadana sida oo kale guri ayay leedahay cala almadhab sida oo madhabka duruq badan baa ku jirta laakiin dariiqa ugu xoog badan iyadana waxaa la siinayaa deegaan baa la siinayaa daruuqda kale waxay leeyihiin ma la siinayo iyada waxba lama siinayo maadaama faskhi lagu kala tegay dariiqna wuxuu leeyahay waxay lamid tahay tii ciddad tirsanaysay si kastaba ha ahaatee iyaduna waxay lamid tahay madhabka shaaficiyada kuwa ayay lamid tahay deegaankeedaa la siinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warinaysaa gabadha la yihaahdo zaynaba binti kacab gabadha waxay tidhi gabadh la yihaahdo furayqa binti malik oo ukhti abi saciidi alkhudri yaa waxay tidhi akhbarata nebiga ayaa u sheegtay sala allahu calayhi wasalam annaha jaa'at lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam gabadhaanay u sheegtay inay rasuulkii ilaahay u timid tas'aluhu an tarjica ilaa ahliha fii bani khudra gabadhaan sida xadiiska ku cad ninkeedii ayaa dhintay waxna ugamuusan tegin rasuulka ayay marka ergo ugu timid waxay ka ergoonaysaa in guriga ay degan tahay inay ka baxda loo ogolaado oo reerkoodii iyo xaafadoodii ay aado halkaana ciddadeedii ay ku soo tirsato gabadhaan waxay rasuulka ku tiri rasuul allow sawjkeyii addoommo uu lahaabaa ka baxsaday kadibna addoommadii ayuu ka daba tegey addoommadii markuu gaadhayna rag ka tiro badan bay ahaayeen waa dileen isagii ayay khaarijiyeen waxay tiri rasuulka ilaahay waxaan weydiiyey marka an arjaca ilaa ahlii inaan reerkaygu ku noqdo fa in zawajii fa inna zawjii lam yatruk lii maskanan yamliku guri kale aan ku jirnaao meel isagu uu leeyahay iigama tegin walaa nafaqatan nafaqa aan sii biishana iigama tegin qaalad waxay tiri faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam nacam orod buu iska tag buu yidhi qaalad waxay tiri fansaraftu xataa idaa kuntu fi lxujra markii waxay tiri aan nebiga ka laabtay oo aan qolkiisii sii marayo ama masaajidka aan sii marayo ayaa naadaanii naadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cid uu rasuulku soo diraa ii yeedhay soo noqaalayin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kayfa qulti bal ii sheeg maxaa igu tiri markii dhoway hadalku si uu ii dhaafay igu soo celi qaalad waxay tidhi faradadtu calayhi alqisa qisadii baan u sheegay ninkayga addoommaa ka baxsaday uu lahaa addoommadii hadday baxsadeenna waa ka daba tegey markuu gaadhayna isagii bay dileen guri uu leeyahayna iigama tegin nafaqa iyo biil igu filanna aan cunana waxaan cunana iigama tegin marka waxaan rabaa inaan reerkaygii iyo dadkaygii aado halkaa ciddadeyda aan ku soo dhammaysto allana wuxuu yidhi askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaa tiri marka hadalkii ugu celiyey wuxuu yidhi umkuthii fii baytiki gurigaaga ku nagow xataa yabluqa alkitaabu ajalah ilaa kitaabku waqtigiisii gaadho waxaa looga jeedaa ilaa ciddadii ay ka dhammaato gurigaaga ku nagow xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay inay waajib tahay haweentu gurigii ciddada ay ku tirsanaysay inaysan ka bixin ee guriga ay ku nagaato ama ha ahaato mid laga dhintay ama ha ahaato mid la furay ama mid fasakha ha ahaatee in guriga ciddada ay ku dhammaystirato ayuu xadiisku tusinayaa umkuthii fii baytiki waa amar walamru yaqtadi lwujuub xataa yabluqa alkitaabu ajalah ilaa kitaabku waqtigiisii uu gaadho
قالت وحي تري فاعتدت فيه 4 أشهر و10 أفر بلاد يتبنها بين أيام وحي تري ماشي كل ما يستي. حديث كمام تروذي أيا وريي وأنا حديث حسن وصحيح أيوي. وتسكن في مسكن كانت تسكنه فيه عند الفرقة. وأنت وحنا اللي نقول لدتي وواجب نكي فريبا أنا الأولى هذي فريتانيا فسخ هاي عدينا أهين ودماء لقد انتينا عدي مسؤولية له أيا الأولى يقول يدي بيد الجناني ساكر هذا يقع بحناي. وتسكن وحول واحد الجناني سا في مسكن قري وكانت أي أهيد تسكن فيه مدكتا عند الفرقة مركي لك لا تجي قري مركي لك لا تجي أي الجناني كيف لو دينيا يسجد الجناني سا أما قري أولي ها هذا أما مدكرا ها هذا أما مد عاريا ها هذا هذا يسمى واحد ظروف أو قاهرة أو كوكا صبت إن لقى سارة إن إيمانين قري هذا لو دينيا. وتسكن في مسكن قري بيد دقيسة كانت تسكن فيه أي هوري الدقانيد عند الفرقة مركي لك لتغو. وإذا كان يليق بها حال طلاق هدو قري قاسي قري كوها بون هدو يهي وهي سي جوي كرتو هذي إسن سي جوي كرين وإنو إيمان إيسا. وحان الدليل وآيات عن صوشك لأسكنهن من حيث سكنتم وليس لزوج زوج أم بنانا وغيره يقفك له إخراجها هو أنت أقول إنه كسارو قفنا أم بنانا ولا لها أيضا أم بنانا خروج منه قول إنه كبحر قول إنه أي دقنيد وعدد أي وغتمد كاسا لو دين يابانين كاسا إنه دقنا نيسا هذه قول إنه أي دقناتو أيضا حق أم لقول إنه كبحر محيّل إنه دقناتو واجب زوج كيدون حق أمال إنه كسارو محيّا لإنه دقنات واجب بيهاي عدي أولياء وزوج كوكيل كأنا يونا إنه كساران حق أمال محيّا لي قرغان قوانا إنه دقنات وحان لي وواجب بنص الكتاب والسنة أيان الواجبيي. ألا وحر سبحانه وتعالى لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن وانكي يان لغا سارين قريوهو ذا والنهي والنهي يقتضي التحريم إن لقى سارة حرام بنغنى سمى منعوه وأمنه واي ولا يخرجنا يقونا يسنكبحن يقين والنهي إن يكبحن قريو هذا والنهي يقتضي التحريم سادرت هذا قفك سارة كرا قريقا مجران هديو ضلاق ويهي رجعي وضلاق وضلاق رجعي أيهاي وإنقن اللي في حكم زوجي أيهاي لمتهاي تادب ما لأيضا نك هذا أدور هو قورة ميلو قورة إلينا كان ويراعيسا إلا في حكم الزوجية وإيض حاسو كلاواي. قلت وحاني لإمام النووي هدانا هاي ولها قبر وحي حق أولي هاي الخروج إني بحضو في عدة وفاد عدة ومارتها دمانشاها وهدي لغد انتي عدة سيترسانيسو قرق إني كبحض حق أولي هاي وكذا باين قبر باين كان حق أولي هاي في النهار مالنتي محي أبحيسا لشراء طعام سيئر هاشين كيدي بسو إبسطو وغزل ميرحي الليل أمضون وحي أبانتاي سيئر سو إبسطو يو نحوه مما تحتاجه يوحي اللامتكا قود وحان لدي قرق لغم ساري كرو يدو لكما بحي كرو يدو لكما بحي كرتو وانا نص قرآني أو إلهي بأمركا إن سيئي إن لغبح قرقنا ألا إنو ديدي danay leedahay haajad bay u baahan tahay soo adeeganeysa yow adeegaya ma waajiba ninkii inuu dadu adeegana u keeno may wixii adeegeeda ayada soo qabsaneysa meeshan ka bixitaanka guurid baa loo jeedaa qofkii inuu adeegiisa meelaha u doonto looma jeedo iyo salaan iyo inuu buxo saadartay ayaa wuxuu yimid imaam Nawawi qultu laha al-khuruj inay baxday leedahay fi iddati wafatin haday dhimasho tahay wakada ba'in هذه عدة باينة كتير تعمل لغا دنتي في النهار مالتي إني بحض حق بأولي أضحي لشراء طعام سيد هاشين أسو يبسته وغزل سيدون أسو يبسته أما ميرح لقا ودي واحد ربا من داني عدة كتير إنا شقيش طال ربا مركا وحي أباها انتهي وأسوق هذا نيسا أذيقا نيسا قولي قادنا وحي أباها انتهي رار هدو يهي هدو يهي ما ارتقلب كلا وقصة ما ينيسا.
دفعا لحاجتها. أرنتانا وحد دليل جابر بن عبد الله رضي الله عنه أيا وحو رسولك كورنا يا صلى الله عليه وسلم إنه أقلاضي هوانك إني بحان وحو جلي طلقت خالتي ثلاثا هوريرتي أيا صدح لغفري وجابر بن عبد الله فخرجت تجد نخلا ويبحضيو تمر أي لهايد سيأسو قوسطا يبحضي أيضا وحو جلي تمرت يدي قرن إيسا فلقيها رجل فنهاها أوريرتي يقولي جيبه كبحضي geeda timir oo lahayd inay soo guratay damacday nin baa la kulmay wuxuu yiri cida ku jirta cida inaad adoo ku jira baxdana ma banaana oo alla wuxuu leeyahay la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna ayaguna yeesan bixin idinkuna hasaarina marka wuxuu qaatay wax walba oo bixitaan ayuu fahmay inay caam tahay fi kulli khuruj lama ogol marka arid guriga ay ku noqon gabadhi waxay sameysay rasuulka ilaahay wuxuu aaday sallallahu alayhi wasallam فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له أرنت أيه الشكت فقال وحول رسولكم صلى الله عليه وسلم أخرجي وجدي فلعلك أن تصدقي أو تفعلي معروفا وحول رسولكم صلى الله عليه وسلم أرد بح بيرت هذا نسك سوق قوس وحلق يا أبا خير إن ألت ما ديدو بيرت أتسوق قوس نسي شقضا يا هولها أتسوق بطي إن أتصدقي ستيد oo khayr aad ziyaadisid ayaa laga yaabaa marka soco orod beertaadana soo goos. Idan halkan waa amar gabadhii waxaa la amray inay beerteedii aado isoo goosato. Amarku waa lil irshaad, dalil wujuu ma aha. Wuxuu caddeynayaa marka amarkan amarkii hore ahaa yaan la bixin iyo nahyigii in loo jeedo waxyaabaha aan ahayn xaajiyaadka qofka baahidiisa ama wixii xaajiyaadka waa mustaqna. حديث مركة وحو خصيصية آياتي هورة يا حديثتي هورة أيو خصيصية وحانا تخصيص كيسو فايدين يا إن وحيابها أن لو بحينين أيهين وحي قورد يا وريق لكن وحي حاجيات كاقا يريركا أتسوق هذا نيس محايا رسولك وحلو خرجي فجدي فلعلك أنت تصدقي أو تفعلي معروفا إن أدواناك سميسال لغا ياباي إمام مسلم أي حديث كوري في صحيحه. إمام البيهقي وحوليه شافعي يا وحوليه رحمه الله نخل الأنصار قريب من منازلهم والجداد إنما يكون نهارا وحان أولي نهاي مالنتي بي بحيسا بيشو نهدي دوده تمرت أنصار مقالة مدينة أكتر دي كتالي وميل فقماهين وصفرة مالنتي أيان اللو بحجري ولا آذجري habeenki laftiisa wixii sheekii iyo qofku inuu salaan iyo aado hadaan dhibaato iimaanin ayadana waa la ogol yahay iyadana aasaar kala ku soo aroortay wuxuu imaam an-nawawi wakada waxa lamida laylan kada takhruj yajuzu laha al-khuruj laylan habeenki inay baxdo ayaa sidoo kale u banaan ila daari jaratin gabdhaha dariska la guriyahooda inay u baxdo li qazlin say uga soo qaadato meedh ama maartay دون سي اوغا سو قاداتاي واخ كو سميساتو كو سو هاتو وحديث شيكه سي اولا سو شيكيساتو غبدها درسكا يا ونحوهما وحي لميدا وحو الامام النووي رحمه الله مالنتي خاص كوما هي هبنكي لفتهدا وا بخي كارتا هدان ديبات جيرين او درسكيدا او كاله اني او دونتو اديق يا ماعون يا وحيابه او باهنيد وا لا اوغول يهي sidoo kale waxa loo ogol yahay inay soo weheshay dariskeedo ay la soo sheekaysato gurigeeda ku soo noqoto ayadana waa loo ogol yahay iyo waxyaabaha la midka oo danaha yararka oo qofku ka yeeshay dariska bi shardi an tarji'a wa inay u noqoto wa tabiita ay barido fi baytiha gurigeedii laakiin waa mashruud waay khuruujkan waa khuruuj wa mashruuda waxa mashruud ku yahay habeenkaas oo dhan waa inay san maqnaanin waa inay gurigeedii dib ugu noqotaa gurigeedina ay seexataa bishardi an tarji'a wa in noqotaa buu yidhi ilaa baytiha fi baytiha gurigeedii oo watabita fihi gurigii inay ku noqoto oo isaga ay hadana barido ayaa waajib ku ah an tarji'a ilaa baytiha wa tabita fihi arintana waxaa loo dalishadaa athar imam al-mujahid laga warinayo rahimahullah imam al-mujahid wuxuu yidhi استشهد رجال في يوم أحد
rag dhowr ah ayaa dagaalkii Uxud ku shahiiday. Ragga wuxuu yidhi haweenkoodii ayaa isu yimid. Wa kunna mutajaawiraatin fii daar, guryo waxay ahaayeen daris isla ah ayayna deganaayeen. Gabdhihii marka waa isu yimaadeen. Fajiina ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama faqulna yaa rasuul allah, rasuulkii ilaahay bay intay u yimaadeen ayay waxay ku yidhaahdeen innaa nastawxishu billayl, habeenkii xoogaa waxaan dareemaynaa qurbaa ayaan dareemaynaa, oo baqdin iyo guryoo nagu cidloobay ayaa nagu soo baxday. Fanabiitu cinda ixdaana faidaa asbaxna tabaadarnaa ilaa buyuutina, maxay kula tahay dheheen rasuul allow, xoogaa guryihii baa nagu cidloobay, haddaannu habeenba gabadh gurigeed iska seexanno oo aan isweheshanno, kadibna waagu markuu baryo qof walba gurigeeda ay hore ka aado, arrintaa ma naloo ogol yahay? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, taxadathna cinda ixdaakunna, gabdhaha mid ka mida gurigeeda iskaga sheekaysta wax dhibaa ma lehe, maa badaa lakunna, intii idiin muuqato oo sheekada a ka boganaysaan. Faidaa aradtunna, haddii aad doontaan annawma, markaad damacdaan inaad seexataanna, falta'wi ixdaakunna aw falta'u kullu imra'atin minkunna ilaa baytiha, markaad damacdaan inaad seexataanna islaam walba gurigeedii ha u noqoto. Maxaa yeelay waxaa la diidayaa gurigii meel aan ahayn in la baryo oo la seexdo. Haddaad gurigii meel aan ahayn inaad baryo oo seexatid, waxaa laga soo qaadaya inaad gurigaagii ka tagto, ka maqan tahay. Habeenkii marka wuxuu waxaad samaysaan iska soo haasaawa, hadba guri iska aada guryahaas oo soo sheekaysta, markii aad daashaan oo aada hurdo u baahataan, gabadh walba gurigeedii ha ku noqoto, gurigeediina ha seexato. Idan habeenkii waxaa marka xadiiska aathaartaana laga atharkana laga qaadanayaa in gabadhii habeenkii ay bixi karto wixii danaheeda ah oo sheeke iyo alaab maacuun iyo waxyaaba ay soo qaadanaysaa, laakiin bishardi waa inay habeenkii guriga ku soo noqotaa, guriga soo seexataa. watantaqilu, waa wareegaysaa, min almaskani likhawfin min hadmin aw gharaqin aw calaa nafsiha, gurigii waxaa la isku ogaayaa laga bixin, amar baa lagu bixiyey inay guryaha deganaadaan, waana la nahiyey in guryaha laga baxo. laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, ayanayana ka bixin idinkuna ha ka saarina, layi haddiiba marka culays uu yimaado oo baahi timaado maxaa la samaynayaa? waata markay baahidii timid. watantaqilu, waa guuraysaa haweentii, min almaskani gurigii bay ka guuraysaa, likhawfin liajli khawfin, baqdin darteed bay uga guuraysaa, baqdintaasoo min hadmin, gurigii inuu ku soo dumo ayay ka baqday, waa guri duuga, aw gharaqin, ama gurigiiba biyaa galay oo webigii baa ku soo fatahay, marka inay gurigii ama baddii ayaa ku soo baxday, waxay ka baqaysaa inay gurigii biyuhu iyo daadku uu la tago, aw amase calaa nafsiha, ama nafteedii bay u baqday oo tuug iyo balaayo oo fusaaq ah bay lafaheedii uga baqday. Waa gabadh keligeed oo guri degan, nin walbaaba marka waa weydaystay, waxay istiri marka meeshaan waa ku halaagsamaysaa. Kulligood waxa weeyaan waa baahi wada taagan, soo ma jeedi, hadday lafaheedii u baqdo ama tuug ama dad xun uga baqdo iyadana sidoo kale la mid weeye. aw amase ta'addat, ama waxay dhibsatay, biljiiraani, dadkii deriska ahaa, dad dhib badan baa deris lahaa, dadkii deriska ahaana waa isku dhaceen, waana u adkaysan weyday. aw amase hum, dadkii deriska ahaa, yaa biha iyada ta'addaa aw addaa, dhibsaday adan shadiidan, dadkii deriska la ahaa baa iyada lafteedii baa dhibtay, iyadii baa marka la dhibsaday, dhibaato badan baa lagala kulmay, iyadiina waa in iyadana layska qabtaa dhibkeeda. aw amase hum biha adan shadiidan aw ta'addaahum, iyaga baa dhibsadeen bihaa iyadii adan dhib bay dhibsadeen, shadiidan oo daran. intaaba hadday timaado gabadhii wuxuu yidhi waa la ogol yahay gurigii inay ka guusho, tantaqil baa inoo hormartay, wa tantaqilu min almaskani likhawfin aw kada aw kada, wallahu aclam, imaam nawawi baa hadalkan ku darsaday. intaanoo dhan waxaa loo daliishanayaa qaacidada la yidhaahdo addarar yuzaal, iyo xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laa darara walaa diraar, qofka haddii isaga dhibsoo gaadhayo ama isagu uu wax dhibayo, waxaa sharciyan waajib ah isaga dhibka in laga qaado soo gaadhaya, isaguna dhibka uu samaynayo in la joojiya sharciyan waajib ah.
صادرت يا علماء وحدين الضرر يزال وحيد دبقة وواجب ويه إن ماشاء الله سارة قواد مركا دي دبنت هاي دبكا قواد هايست إن ماشاء الله سارة وواجب دبكينا سكرة لك كما ساري كرة إن قريقا لك هرمهان قريقا لك هرمهان هل كان هذا وحا تعارض كدعي بين المفسد والمصلحة واجبك إلا فلية ومصلحة قريقا إلا دقنا ذا أوامرت إله إلا قاتا ومصلحة دوي إن دباتا قواد يسو قادو وقريقا يكسو قادنا أما يضطط دبتنا ومفسد دوي هذه مفسد إيا مصلحة إسكور يمادان هذه أي مصلحة دوي انتا يدا اللي تحقلين إياه هذه مفسد دوي انتا يدا اللي تحقلين إياه هذه سنالان مفسد دوي الله المرين إياه محايا لي درء المفسد أولى من جلب المصلحة إن مفسد دوتك لغا إلا ليو وكومهم سنتا وكأولي سنتا إن مصالح لثادي سادرت يدبا هذا وحال الله المرين مفسد دوي إلا تشوتيو سو ما تشيدي marka waxaan leenahay adarar wiisal waxa sidaan loo yeelay dibka meesha ka taagan ayaa la suulinaya idla darar wala dirar anna illa wadaba la warabo anina wax dibti la warabo waxa kala aaymada u dalishadeen ayada lafteeda la tukhrijuhunna min buyut la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyin waa laga soo reebay samajid waa istana way isla markii ba aayada takhsiis ba ku yimid waxa la yiri illa an yaatina bi faahisha inay xumaan la yimaadaan mahane faahishada soo mubayinatin ad idan haday xumaan la yimaadaan guriyihii kuma jiraan waa laga saaraya aayadu waxay cadeysay haday mafsada timaado in guriga la iska saarayo aaymada mufassiriinta marka faahishada waxyaabaha ku fasiraan waxa kamid aha al badaa'ah badaa'atu lisan haddii tahay balaaya carab dheero dadkii dhibayso oo dariskii uu soo fadhin karin waa laga saaraya guriga meel kale la geynaya walaw inta qalat gabadhi hadii ay wareegto ila maskanin guri ayay u wareegtay bi idni zawj ninka idankiisa been ugu wareegtay fa wajabad wa waajib wa al idda iddada inay guriga ku tirsato qabla wusuli fa wajabat al idda li idda ku waajibtay qabla wusuliha انت ايسن جارين اليها الى البيت او الى المسكن غريغي كلا انت اين جارين اعتدت وعدت سنيسا فيه غريغا اي وسوتاي على النص عند الامام الشافعي امام الشافعي سده وعديي غريغاس كو عدت سنيسا مساله ذان هو يا هو انت هذه دبات تيمادو وا لغا سانيا بان غريغي نو دليشن لا ضرر ولا ضرار هي إلا أن يأتينا بفاحشة مبينة مفسدة درت يدبع الله قصاري هذه القوارد يقول يدو يدو الدقن عدنا ولي أي سنشرين ننكيذي بيلا هذا قوري عن كقورة وحاذو قورتا قوري هبا اللي لهذا وهي قوري كقورتا يدو قوري كالعصي صعته ولي جارين أي الله فري قوارد أما لقد انتايبا عدد مركم حيكو قبصتي في طريق وضاد يكو قبصتي يدو وضاد مريس labadi guri keebi cida ku tirsanaysa gurigii hore oo asalka u ahaa ay ka soo guurtay iyo gurigaar hadda ay ku sii socoto oo ay amarka u qabtay inay degto wa mas'ala khilafiy qolo waxay leeyihiin labada guri kii ay u dhowdahay ku tirsanaysa kay ka soo baxday haday u dhowdahayna xaggaasi uu noqonaysa kaasi ku tirsanaysa kan ay u socoto haday u dhowdahayna kan ay ku tirsanaysa qolana waxa ilaahay ma gar iyo gardaraba guriga hore ayay ku tirsanaysa maxay yeelay isaga asal ahaa wal aslu baqaa ma kan ala ma kan qowlka saxiixa ana waxay leeyahay waxa yilaahdeen may ay guriga ay u socoto kaasay ku tirsanaysa maxay yeelay gurigan in waa laga guuray xukunkiisi qad irtafaa inuu maskan yahay waa xukunkaasi waa tabay maxay yeelay gabadhi waa ka baxday waa laga guuray gurigan hadda loo socdo waa guri reerkan hadda loo kireeyay ama ay leeyihiin oo deegaan loogu talagalay oo iyaga loo diyaariyay
isaga ayayna ma'duun ahoo ninkeedii isagu uu idmay kan dib inay ugu noqoto uma idmin. Saa darteed midkan horey aadaysaa isaga ayayna ciddadeeda ku tirsanaysaa, maxaa yeelay wakhtigan xaaliga isaga ayaa sakan u aya guri, kaasi guri umaa waa ka soo guurtay, ka dambeha ayaa guri u ah, kan hore waa ka soo guurtay. Walow wuxuu yidhi inta qalad gabadhii hadday guurto ilaa maskanin guri bay u guurtay, weli cidda ma aysan gelin ogow, waa caadi. Hadda biidni zawj, ninkeedii baana u idmay inay gurigan ka guurto kan u guurto. Fawajabat alcidda, ciddadii ayaa ku waajibtay. Wahiya fi ariiq, iyadoo waddadii ku jirta. Qabla wusuuliha, intaysan gaadhin ka hor. Ilayhi ila almaskan, gurigii intaysan gaadhin iyadoo waddadii ku jirta baa ciddadii ku waajibtay, ama ninkii waa ka dhintay ama waa la furay. Ictadad fiihi ay fi lbayt aladii taumu ilayhi, gurigan hadda ay u qastayso ay kusii socoto kaa ayay ku tirsanaysaa cala nasi, sida imaamu shaafici uu caddeeyey. aw amase wuxuu yidhi bigayri idnin, intaqalad way wareegtay ilaa maskanin guri ayay u wareegtay gabadhii. Bigayri idnin zawj, ninkeedii oon u idmin bayna u wareegtay. Fatactaddu, markaan waxay ku cidda tirsanaysaa fil awali, gurigii hore. Waa isla mas'aladii keliya waxaa ka maqan zawjka idankiisii baa meesha laga saaray. Gurigii hore way ka baxday, guri kale u baxday. Gurigii kale iyadoo weli gaadhin oo waddadii sii socota yaa waxaa ku waajibtay ciddo. Bixitaanka ay gurigan ka baxday oo guriga kale aadaysana wuxuu ahaa amar iyadoo ay sasiisay, ninkeedu ma ogeyn umana idmin. Ma waxaa la raacayaa amarkeeda mise ninka waxaa la raacayaa arrintii uu ogaa? Maya ninkaa la raacayaa, maxaa yeelay gurigaani hadda guriba uma aha ninka. Waxaa la yidhi askinuuhunna min xaytu sakantum, soo lama dhihin. Ninku wuxuu deganaa guriga iyadu ka timid, iyadaa kibir iyo aabi uga soo baxday gurigii, ninku waa gurigaas. Gurigan hadda loo socdana guriba uma aha isaga. Ilaahayna wuxuu yidhi gurigiinna ha la dejiyo, gurigeeday ku noqonaysaa isagay degaysa. Aw bigayri idnin, bigayri idni zawj ayay gurigii ka guurtay. Fa fi lawali, guriga hore ay ka guurtay ayay ciddada ku tirsanaysaa, maxaa yeelay socodkeedan cisyaan bay hadda ku jirtaa. Wakada waxaa la mid ah low adina, haddii wuxuu yidhi ninkii uu idmo, uma wajabat alcidda, ciddadii ayaa ku waajibtay. Qabla alkhuruuji, intaysan bixin min almanzili, gurigii intaysan ka bixin ayay ciddadii ku waajibtay. Ictadad fiihi, isagana gurigii ay deganayd ayuu wuxuu yidhi ninkii waad ka guuri kartaa oo meel kale ayaad raadsan kartaa. Amarkaasay haysataa iyo idankaas, iyadoo idankii haysatoon weli gurigii ka guurin baa ciddadii ku timid, oo ama ninkii ka dhintay ama uu furayba. Guriga hadda maanta ay degan tahay waa kay degan tahay, guri kaleo loo guuray ma jiraan, wax la barbar dhigaana ma jiraan, isaga ayay deganaanaysaa. Wakada waxaa la mid ah low adina fi lintiqaal, haddii uu guuridda u idmo, waxaa la mid ah hadduu guuridda u idmo. Thuma wajabat alcidda, ciddadii ay waajibto. Qabla alkhuruuji min almanzil, inta aysan gurigii ka bixin. Fa innaha tactaddu fiihi, guriga ay ku jirtay ku cidda tirsanaysaa. Walow adina, hadduu idmo. Fi lintiqaal, gabadhii inay guurto ilaa baladin, magaalo kale inay u guurto. Famaska faka maskanin, guri oo kale ayuu la mid yahay. Awal waxaan ka hadlaynay iyadoo guri laga guuro guri kale loo guurayo. Haddii magaalo laga guurayo oo magaalo kale loo guurayo, xukunkeedu muxuu yahay? Wuxuu la mid yahay iyadoo guri laga guurayo oo guri kale loo guurayo. Saddexdii masalo oo soo sheegnay, saddexdaba meesha waa soo gelayaan. Haddii magaaladii gabadhii ay ka guurtay iyadoo jidka sii socoto safara, ciddadii ay ku waajibto, meeshay u safartay ku cidda tirsanaysaa ma soo noqonayso. Haddii idan la'aan ay baxday ama idan la'aan ma bixin, iyadoo weliba magaaladii ka guurin baa ciddadii ku timid, guriga ay joogto asalka ah bay ku cidda tirsanaysaa. walow adina fi lintiqaali, hadduu idmo ilaa baladin, inuu balad u guuro magaalo kale. Fakamaskanin, iyadoo guri u guurto kale u la mid yahay. aw amase fii safarin, buu idmay xajin, safar xaja ayuu idmay. aw tijaaratin, buu idmay ganacsi. Gabadhii waxay weydiisatay inay xajka aado, waad fasaxantahay buu yidhi. Waxay weydiisatay inay alaab iyo ganacsi wax soo adeegato, waa fasaxantahay buu yidhi.
iyadoo idanka haysata ayaa ciddadii ku waajibtay. uma wajabat alciddatu calayha, ciddadii baa ku waajibtay fi ariiqi, iyadoo wadada ku jirta. falahaa waxay xaq u leedahay arrujuucu, inay dib u soo noqoto, sida oo kale waxay xaq u leedahay almudiyu, inay socoto. gabadhii haddii uu zawjkeedii uu idmo inay safarto, ama tijaar uu idmay, ama xajb uu idmay, haddii ay gurigii ka baxdo oo iyadoo wadada ku jirta oo safarkii ku jirta, cidda ay ku timaado laba arrimood labadaba midka ribtay yeeli karta: inay safarkeedaa sii wadato iyo ciddadeeda, iyo inay gurigeeda ku soo noqoto gurigeeda ciddada ku dhammaysato. maxaa yeelay haddaan idhahna safarka hadda ka soo noqo, mashaqo iyo dhib baa ugu sugan in dadkii ay la socotay ay ka hadho oo safarkii dib ay ugu soo noqoto, danaheedii iyo xaajaadkeedii oo dhanna ay ka tagaan. walmashaqatu tajlibu taysiir, wixii mashaqo ana waxbay fududaysaa. fain madad, wuxuu yidhi hadday tagta marka, aqaamad way nagaanaysaa oo beledkii ay ku socotay ku nagaanaysaa, liqadaa'i xaajatiha, si danaheeda ay uga dhammaysato, min ghayri ziyaadatin calayhi, iyadoo waxba ku darayn. haddii marka ay safarkii sii waddo, xajkii bay aaday, xajkaa intay gudanayso intaasay joogaysaa, danaheedii ganacsiga intay dhammaysanayso intaasay joogaysaa, marka ay dhammaysato waa soo noqonaysaa. haddiise dadkii ay la socotay aysan soo noqon, cid kalena aysan haysan, waa ku qasbantahay marka, maxaa yeelay xaaji iyo dan baa keentay. walxaajatu tunazalu manzilati daruura. uma yajibu, waxaa waajib kuwa gabadha arrujuucu, inay noqoto, litactadda, say u cidda tirsato, albaqiya, inta ciddadeedii ka hadhay, fi lmaskani, gurigii, maxaa yeelay bixasbi alxaaja, adaruuratu tuqadaru biqadariha, walxaaja iyaduna sida oo kale tuqadaru biqadariha, hadba xaajadeeda ayaa la fiirinayaa. markii danaheeda ay dhammaysato, waxaa la rabaa gurigeedii inay dhaqso ugu noqoto, isagii ay fadhiisato, ciddadeeda ay ku tirsato. uma in madad, wuxuu yidhi hadday tagto, lilqadaa'i xaajatiha, xaajadeeda inay aqaamad waa nagaanaysaa, liqadaa'i xaajatiha. uma yajibu, waxaa waajib ku ah arrujuucu, inay noqoto, litacdada albaqiya, inta hadhay ciddada, fi lmaskani, gurigiisa ay ugu tirsato. walow kharajad, hadday baxdo, ilaa ghayri daar, gurigeedii meelaan ahayn, daartii almacluufati, ee lagu ogaa, fatallaqa, ninkii ayaa furay, wa qaala, wuxuuna yidhi, maa adintu, ma uu idmin, fi lkhuruuj, inay baxdo uma idmin, sudiqa biyamiinihi. halkaa waxaan ka gelaynaa ikhtilaafu zawjayn, labadoodii hadday isqabsadaan. gabadhii baa baxday, gabadhii markay baxday, odaygi wuxuu yidhi, gabadhaan kibri iyo aabi bay la baxday, anigu ma aana ogeyn, saa darteed waa furay. iyadana waxay tiri, waa beentii, isaga ayaa ii idmay, oo wuxuu yidhi, orod oo bax, kee baa hadalkiisa la rumaynaya, wax markhaati aana ma hayno, ninka hadalkiisa la rumaynaya, oo maxaa dhacay, lianna alasla cadamu lidni, asalku wuxuu ahaa wax idana inuusan jirin, ninku isaga asalkii ku taagan. walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, waa la dhaarinayaa, dhaaraa la leeyahay niyo, gabadha inaadan u idmin dhaaro. walow kharajat min ilaa ghayri daar, gurigii guri aan ahayn hadday aado gurigii almacluufati lagu ogaa, fatallaqa, ninkii ayaa furay, wa qaala, wuxuuna yidhi, maa aadintu, ma uu idmin, fi lkhuruuji bixid, sudiqa, waa la rumaynayaa, biyamiinihi, waxaa ka dhalanaya markaa gurigii inay ku soo noqoto, ciddada ku tirsato. walow qaalad, hadday tidhaahdo, naqaltanii, adiga ayaa i raray, fa qaala, wuxuu yidhi, bal adintu, may anugu waxaan kuu idmay, lixaajatin, dan ayna u baxdid, ayaan kuu idmay, sudiqa, isagaa la rumaynayaa, cala almadhabi, haddana waxaa la isku qabsaday guriga adaa iga raray iyo kaama rarine, anugu waxaan kuu idmay inaad danahaaga soo dhammaysatid oo baxdid. gabadhiina waxay tiri, maya guriga waa iga rartay, labadooda kee warkiisa la rumaynayaa, ninka warkiisaa la rumaynayaa, waan la dhaarinayaa, kitaabbaa la marinayaa, inuusan gabadha guriga ka rarin isagu, ee danaheeda inay soo qabsato uu idmay. maxaa yeelay asalku wuxuu ahaa cadamu naqli, wa cadamu maartay ayuu asalku ahaa. wa manzilu badawiyatin wa baytuhaa min shacrin ka manzili xadarawiyatin xadariyatin, wuxuu yidhi sheekhu raximah ullah, wa manzilu badawiyatin zawjatin badawiya, islaam oo baadiya oo reer baadiya gurigeedu, iyo wa baytuhaa
guriga ay degan tahay oo min shacrin dhogor ka samaysan ka manzili xadariyatin islaan guri xadara degan oo magaalo ah ayuu la macnayaho la xukun yahay la waxaan ka sheekeynayna guriga inaan laga bixin guriga in la deganaado qolyahan marka baadiyaha degano aqalka cawska iyo raabka iyo teendhooyinkii meelaha uga taagan yihiin xaggee bay ku cidda tirsanayaan teendhadeeda iyo raarkeeda ay degan tahay kaa ayay ku cidda tirsanaysaa maxaa yeelay isaga aqal u ah isagaa deegaan u ah haddii marka reerku uu yahay reer aan guurguurin lama ogola inay guurto hadduu yahay reerku reer baadiya oo maalin walba meeshay daruurtu ka daada u guurana reerkaasay ku qasban tahay maalin walba meeshay u guuraan bay ula guuraysaa wa manzilu badawiya islaam badawi oo reer baadiyaha gurigeedu iyo wa baytuhaa buulka ay leedahay oo min shacrin ka samaysan dhogor ka manzili xadariyatin islaan magaalo joogta gurigay deganta oo kaleu la xukun yahay faslun وإذا كان المسكن له ويليق بها تعين ولا يصح بيعه إلا في عدة ذات أشهر كمستأجر وقيل باطل الكان وحكى قلينا قبل قرية أي دقنيد وأي كعدة ترسنيسي وحان لو واجب إن أي دقنات وقرية لقى بدل مهاي قرية من لأيبين كرامر قرية من لأيبين كرامر may lama iibin karo maxaa yeelay xaqul ghayr ayaa gurigan la xidhiidha wuxuu yidhi waidaa kaana almaskanu lahu gurigii ninku hadduu leeyahay wayaliiqu bihaa gabadhana uu cunnamo oo guri u qalma iyada oo kale in la dejiyana waa yahay tacayana assakanu fiihi inay gabadhu gurigaa deganaato oo ciddadeeda ku dhammaysato waajib mucayana ayuu noqonayaa gurigaanaa mucayan noqonaya guri kale lama geyn karo walaa yasuxu man ansaxaya baycuhu guriga in la iibiya lama ogola maxaa yeelay litacalluqi xaqi alghayr qof kale xaqii ayaa ku xidhan ilaa fii ciddati dhaati alaqraa fii ciddati waxaan ujeedaa dhaati alashhur ilaa inay tahay haweenta ciddada ku jirta mid bilo tirsanaysa maahaan oo qoladan bilaha tirsaniyo qoladii kale maxaa loo kala reebay waxaa loo kala reebay gabadha qur'iga tirsanaysa muddada gurigan ay deganaanaysa lama yaqaan waa gayru macluuma waa majhuula xaq bayna ku leedahay wax majhuulana lama gadi karo sida oo kale islaantii haddii gurigii ay tirsanayso ciddatulwafaat muddadeedu waa muxadad waa afar bilood iyo toban beri weyn afar bilood iyo toban bay tirsanaysaa afar bilood iyo tobanna waa la yaqaanaa ama ma ahe islaantii waxay tirsanaysaa bilo waa aaisa saddex bilood bay tirsanaysaa saddex bilood waa la yaqaanaa haddii islaantii marka muddo la yaqaana ay tirsanayso guriga waa la gadan karaa qofka waxaa la leeyahay gurigan waa kaa gadnay muddadaana waxaa reerkaasaa ku jira haddaad sidaa ku gadanaysid okay waa kaa gadaynaa waa macluum moogtahay marka hore waxaan u diidanayn muddada gabadhan ku jiraysaba lama yaqaanba see gurigii dadka uga gadaa waa wax majhuule muddadan guriga waxay niman yahayn waxaa laga yaabaa lacagta qaybina u go'do saas darteed ayaa wuxuu yidhi waidaa kaana sakanu lahu wayaliiqu biha tacayana walaa yajuuzu baycuhu walaa yasixu baycuhu ilaa fii ciddati dhaati alashhur bilaha mooyeen faka mustaajar wuxuu lamid yahay guri kiraysan guri kiraysan haddama la gadi karaa mise lama gadi karo may waxaan kusoo maray fii baabi lijaar waa la gadi karaa gurigu mar hadduu kiraysan yahay dhib male waa loo sheegaya gurigan reerkaasaa kira ugu jira muddadaasayna kaga dhammaanaysaa kiradu marka haddaad saa ku gadanaysa waa lagu ogol yahay reerkii ijaarka ma laga saari karaa markaa gadat may kama saari kartid labada caqdi caqdigooda horreeyey manfacadan iyagaa iskale ma lagaa gadi karo manfacada muddadaas wa qiila waxaa la yidhi baailun maya caqdigaani baail weeyo ma ansaxayo oo muxuu la ansixi laayahay farqi baa u dhexeeya ijaarada iyo gurigan gabadhu ay deganta ku cidda tirsanaysa guriga ijaarada qofka mustaajirka oo ku jira manfacada isagaa iskale oo maaliga laakiin gabadhaani guriga manfacadiisa iyadu ma lehe muddadan unbay ka faa'iidaysanaysaa oo loogu talagalay inay deganaato waa qiyaasun marka macad faariq laiskama qiyaas qaadan karo wa qiila waxaa la yidhi caqdun baail maya caqdi baaila weeye in maaragtay sidaa la sameeyo aw amase wuxuu yidhi mustacaaran waidaa kaana almaskanu maskanku hadduu yahay mustacaaran
من لا سو عاريستي لزمتها فيه اسغنا وي دغانايسا وما لا ساري كرو وليس للزوج نقلها انو كسار حق ما له غرغي اسغنا هدي عاريه لو سيي او لا يغرغا دغنو ريركو كو دغنادو ريركينا عيدا اي كو تيميد سيدي با غرغا لوو دينيا فين رجع المعير هدي لكن ضروره اعتماده فين رجع عاد وسو نقض المعير نيكي غرغا عاريه يا هدي وسو نقض ولم يرضى سرا اللي كنقونين باجره الاجره ان لسيو نقلت مركا ولا ررايا لاجل الضروره مركان ضروره ياتمد نيكي غرغا لها اول بعاري وها عقد عاريتنا وعقد جائز الطرفين لو دا نعمتك لا رب ساعه رب كنقون كرا وحين غرغا ييغا بخ باو باهناي وين ادو بخدا كو قسبنتاي غودي مركا غري كرا لو رادين لا دي مايو غرغا اني كو عيدت سنهسا كاني دغنين غرغا ما ولا نكان وكذا وحالمده مستاجر غرغا دوي غري ايجار اها وانقضت مدته مدته سنه اي دمات غرغا عاريدا وحالمده غرغا ما دان لهين غري اجرا ايو اها مدته هشيسكا اد غشينا وي دماتاي دسكي لهانا waxay ku dhahay nooga bax guriga isagana sidoo kale gowdha waa laga rarayaa meel kale la geeniya wakada waxaa lamida mustaajirun guri ijaara oo in qaddat muddatuhu muddadiisi isagana ay go'day ayadana gowdha tantaqilu minhu wa ka guureysa gurigaana oo meel kale ayay ku cidda tirsanaysa aw laha istamarrad wa talabat al ujra wa ay ku caafanta wa idha kana al maskanu إذا كان السكن له هذا غرغ نكو له هذا غرغ نكو مالها إيادالي وإذا كان السكن لها غرغ قبضها الضيلي ذهي استمرت فيه غرغ دقناشيه سا أي كسي جيري سا وطلبت وحين الرادني سا الأجرة أجرة بينك عطس ويدي سني سا قبض غرغ أي دقناي ذو أضيق وفوق بي إيادالي والهي غرغ بأعدادي ومتمد أولغو فري ama gurigiiba waxa dhacday in maartay uu kaga dhintay ninki gurigeeda iyada iska leh in looga baxo oo la siiyo iyo in ujradii la siiyo wax ka dhaxeeyo male mar leh hada gurigay tagtay ujra la bixin lahayd gurigeeda iska deganaanaysa ujradina ninkeeda bixinaya aduun nool yahay haduu san nooleen oo dhintayna warasada waxa laga rabaa inay ujrada bixiyaan أو مثلا لها مسكن كان لها مسكن استمر أو كان لها مسكن كأيضا أي أسكال استمرت ودائما يسدقانك وطلبت الأجرة أجرة بها طلب إيسا هدينا طلبين كوانا اسكام مستو هدينا طلبين واسكام مستو وحوال الله سين مهي محايا لأيضا استيع ذي قول له حولي مين مركز تحول إيدي والي ذهي لكن قولك راجحة وحلا سين يلمار محايا لقرقان يضا لهي iyadaana degan dad bay xuquuq ku lahayd dadkiina waxba ma isan weydiisanin dhahirku waxa weeye in arintan ku tabarucdayadu iska deganaato marka fa in kana haduu yahay maskanun guri haduu yahay fa in kana haduu yahay maskanun nikahi guri gabadha lagu qabay nafiisan guri wanaagsan haduu yahay guri qaali ah ayuu ah guriga hore lagu jiray falahu ninku waxa xaq u leeyahay an naqla inuu raro ila laaqin biha guri gabadha u cunnama inu urarayo xaq u leeyahay gaadhi ninkii aroos buu aha wuxuu isii muddadan arooska meel fiican oo qaali ah dega guri qaali ah oo qiimihiisu qaali yahay oo mustawa sara ah mustawada ka sareeya buu kireystay hawl baatimid ama isagii baa dhintay ama gabadhi way kala tageen gurigii qaaliga ahaa oo arrimahan ma artay arooskii loo dagaal ugu sii jiraya mise gabdhaha lamidka gabadhan guriyaha ku jiraan oo kale la geeynaya maya gabdhaha lamidka guriyaha ku jiraan oo kale la geeynaya oo sawinay isku ogeyn in guriyahooda loo daayo oo la yidhi ha ka saarina iyaguna isan ka bixin arintaasii waa hore waa kaan sheegna maslaxad bay ahayd waa sax weeye amar baa leena siiyay laakiin ma ta dhibaato timid horena waxaan u sheegnay ad-darar yuzal la darar wala dirar miskiin kaan tabarba uma hayo awalna wuxuu ku xisaabtamay bil iyo laba inuu iska bixiyo haddana tabar uma hayo ama dadkii warathada ahaa tabarba uma hayaan gurigan gabadhaana xaq uma leh waxay xaq u leedahay ku doodi kartaa waa laga saarayaa guri munaasab oo gabadhaan baa la geynaya
maxaa yeelay kaasay xaq u leedahay. Wain kaana maskanu nikaaxi nafiisan, gurigii laysku guursaday oo uu ka dhacay nikaaxu hadduu ahaa guri wanaagsan oo reer ku deganaa, falahu naqlu, wuxuu leeyahay inuu ka raro ilaa laa'iqin biha, guri u cunnama, meel xun lama geenayo ogow. Aw amase khasiisan, aw amase wuxuu ahaaday kaana almaskanu khasiisan, wuxuu ahaaday mid liita, falaha xaq waxay u leedahay alimtinaac. Khasiiska waxaa lahaa waxa liita, af soomaali waaye, soomaaliduna khasiis bay tidhahdaa, wax kasta oo xun waa khasiis bay dhahaa. Haddii uu yahay gurigii guri liito aan macno lahayn, oo gabadhu markii horeba odaygeeday isaga maaragtay weji laabanayse oo indhaha ka laabanaysa, maysan raalli ku ahayn gurigan in la dejiyo, laakiin odayga khilaafkiisa bay diidanayd. Odaygii marka wuu furay ama waa dhintay. Xaq waxay u leedahay inay tidhaahdo guriga aniga gurigaygii ma aha, waa laga saarayaa guriga, guri iyada u qalma ayaa la siinayaa. Halka waxaa kaaga cad sharciga Islaamku qofna in lagu tacadiyo ma ogola, qofna xaqiisa in laga duudsiyo ma rabo. Qof walba wuxuu rabaa wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo, waxa uusan xaq u lahayn inuusan raadinin. Gabadha waxaa la rabaa waxay xaq u leedahay inay hesho, waxaysan xaq u lahayn aysan raadin. Ninkana waxaa la rabaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, wuxuusan xaq u lahayn inuusan raadin. Labadaba marka waa la isu celinaya. Haddii gurigu guri liita yahay, gabadha guri fiican baa la dejinayaa, gurigaana xaq bay u leeyahay inay iska diido. Haddaysan iska diidin, ay gurigeedii iska deganaato ka waran, ayadaa tanaasulad can xaqiha. Mar hadday xaqeedii ka tanaasushayna mutabarrica way lala hadli maayo. waxaa la mid a ninkii hadduu u daayo gurigii qaaliga ahaa gabadha, ayadana isagaa tanaasala can xaqihi lala hadli maayo. Faslun, walaysa lahu musaakanatuha walaa mudaakhalatuha fain kaana fi ddaari maxramun laha mumayiz dakaru aw lahu untha wazawjatu ukhraa waamatu wamra'atu ajnabiyatu jaaza. Halkan waxaan ka gelaynaa haddii reerkii ay kala tageen, gabadhiina ay ciddo tirsanayso, ninku reerkaa inuu u galo xaq ma uu leeyahay, ama gurigaa uu la deganaado, mise ninka waxaa la rabaa reerka guriga inuu ka guuro, alaabtiisa urursado, reerkana guriga uusan usoo gelin? Maya, ninka waxaa la rabaa guriga inuu ka guuro, alaabtiisa uu ka urursado, reerkana maarata waa inuusan usoo gelin. Innagu hadda dhaqan xun baa naqaanaa, guriga iga bax buu leeyahay, waa ku furay guriga iga bax, waa adab darro way waxaas. Guriga isagaa la rabaa inuu ka baxo, gabadhu kama baxayso. Gabadha haddii la furo, gabadhu guriga ku jiraysa, adaa guriga ka baxaya. Laakiin ergaan lala soo ordayo guriga iga baxa, waa adab darro weeye. Ninkii waxaa la rabaa guriga inuu ka baxo oo uusan gurigii usoo gelin gabadha intay ciddada tirsanayso. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah, walaysa lahu, ninku xaq umale umana bannaana musaakanatuhaa gabadha inuu guriga la deganaado, walaa mudaakhalatuhaa guriga inuu ugu soo galana uma bannaana. Maxaa tusinaya arrintaa? waxaa daliilu qowluhu tacaala, walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa fil maskan, guriga ha ku dhibina oo ha la soo degina oo ha ugu soo gelina, idinkoo ku qasbaya inay guriga idinka cararaan maxram la'aanta. Ilaan gurigii ninkii hadduu gabadhii maalin walba dalaq usoo leeyahay, balaadan iskaga cararbay dhahaysa maalinta, gurigaba waa uga tegaysaa. Gabadhaan marka wuxuu u cidhiidhi gelinayaa inay gurigii ka cararto ay ka baxdo. Wax alla ale wixii dhibaato abu ku samaynaya oo awoodo si ay guriga uga cararto lama ogola. Marka alla wuxuu leeyahay walaa tudaaruuhunna, ha dhibina, litudayiquu calayhinna, si aad maaragtay ugu cidhiidhidaan gurigii iyo sakankii iyo meeshii deganaayeen. fain kaana, hadduu yahay marka fi daari gurigii maxramun, dad maxramaa la jooga, lahaa gabadhu ay leedahay, mumayizun oo wax kala garanaya, dakarun oo lab, aw lahu waxaa u sugnaaday ninka unthaa, qof dhadig ayaa guriga u jooga oo ehelkiisa ah, walaashii iyo eedadii iyo habaryartii iyo hooyadii iyo, aw amase zawjatun ukhraa, ama xaas kaleba guriga u degano, laba reer baa u deganaa, midduu furay mahaan mid kale u degan, aw amatun addoon baa u joogta, aw imra'atun baa joogta ajnabiya, ama guriga reero kaleba la degano islaam kaloo ajnabi ayba guriga joogtaba, jaaza lahu lbaqaa, markaan oo kale waa u bannaan tahay inuu meeshiisii joogo. Maxaa yeelay dad maxramo oo kala celinaya ayaa jooga, khulwadii aamin baa laga yahay, dadkii wadooyinkoodii waa kala marayaan. arrintaana waxaa loo deliishanayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkii cabdullah ibni cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, laa tusaafiru lmar'a ilaa maca dii maxram walaa yadkhul calayha rajulun
ninna yuuse u soo gelin ilaa wa macaha maxramun, qofka haweenta iyadoon maxram sidaynin inay safarta lama ogola, rasuulku waa mamnuuc yihiin. Sidoo kale nin raga qof haweene inuu u soo galo guri ugu soo galo iyada oon maxram la joogin lama ogola, waa mamnuuc. Mafhuumul mukhaalafa wuxuu tusinayaa haddii islaanta maxram ula socda inay safari karto, haddii sidoo kale guriga uu kula jiro maxramna in nin kaloo ajnabi uu soo geli karo ayay mafhuumul mukhaalafa saasan ka fahmaynaa. Xadiisku waa xadiis saxiix, imaam al-Bukhaari ayaa wariyey. Alfaadda xadiiska qaarkood wuxuu ahaa laa yakhluwanna rajulun biimra'a walaa tusaafiru imra'atun ilaa wa macaha maxram, nin yuusan haween keligii la noqonin. Haddii haween keligii uu la noqdo, ninka saddexeeyaa waa shaydaan, shaydaanna shaqadiisa waa la yaqaanaa, waxaan balaayo iyo fitan ahayn kama shaqeeyo. Saa darteed ninka mamnuuc bay tahay inuu haween keligii ula noqdo. Haweentaas noocay rabtaa ahaatay, haddayna ahayn haween xalaal u ah ama maxramkiisa, haweentana looma ogolaalay inay safarto. Halkaa waxay shaaficiyadu ka qaateen haween baa la yidhi. Hadday haweenkii hal iyo laba iyo ka badan noqdaan, ninku ma la qaali noqon karaa oo keligii guri ma ugu iman karaa? Haabay dhaheen waa la qaali noqon karaa, maxaa yeelay imra ah ayaa la yidhi, laakiin lama oranin nisaa. Laakiin laba nin haween keligeeda guri ma kula khaali noqon karaan? Maya laba nin hal haween ah guri khaali kulama noqon karaan? Oo laa yakhluwanna rajul baa la yidhi, labada rajul xaggee ka yimaadeen? Labada rajulna ka rajul bay la mid yihiin, haween keligeed guri lama geli karaa. Waxay ku cilleeyeen shaaficiyad, waxay leeyihiin haweenku waa kala xishoodaan, saa darteed macquul ma aha haween kale agteeda in wax lagu sameeyo ama ay ku samayso, way ka xishoonaysaa. Laakiin raggu ma kala xishoodo. Laba nin waxaa laga yaabaa ama saddex nin inay gabadhaa wada qabsadaan ay wax ku sameeyaan, laakiin macquul ma aha saddex haween in mid ka mida nin intuu qabsado wax ku sameeyo iyadoo raalli ah, in la xooga maahan, macquul ma aha. Saa darteed haweenku hadday thiqaad yihiin gaar ahaan, waxa weeye ninkuna uu yimaado, waxa weeye waa kala xishoonayaan, macquul maaha marka inay xumaan ka dhacdo, taasna waa ku cilleeyeen. Saa darteed ayaa sheekhu wuxuu yidhi fain kaana fi daari maxramun lahaa aw mumayiz aw dakarun aw lahu unthaa haween dhadig aw zawjatun xaasba aw degan ukhraa aw amatun aw imra'atun ajnabiya jaaza, waa bannaan tahay in gurigii uu la dego markaan waa bannaan tahay ama uu soo galo. Walow kaana fi daari hadduu yahay guriga xujratun qol fasakanahaa qolkaa ayuu degay axaduhumaa mid fasakanahaa waxaa degay axaduhumaa midkood ayaa qolkii degay waalaakharu kii kalena alukhraa qol kale ayuu degay fandur fiiri fain ittaxadat ilmaraafiq haddii guriga meelaha maraafiqda oo looga baahan yahay oo adeega fain ittaxadat ilmaraafiq adeega gurigu haddii uu isku mid yahay kamadbakhin waaba jiko iyo wa mustaraaxin fadhiye ushturida waxaa la shardiyaa maxramun dad maxrama inay la joogaan wailaa haddii aysan isku mid ahayn falaa yushtaradu wailaa wuxuu yidhi falaa yushtaradu lmaxram wailaa waxaan ujeedaa falaa yushtaradu lmaxram wayajuusu lahu an yaskuna macaha. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah guriga la degan yahay hadduu yahay guri qolal leh, qolalkaasina ay kala go-an yihiin, ninkii wuxuu degay qol gaar ah, qolkiisu wuxuu leeyahay mashquul gaar u ah, jika gaar u ah, fadhi gaar u ah, albaab gaar u ah oo laga soo galo, waa qol gaarkiisa u qaan oo loogu talagalay qof sin gala. Gabadhiina waxay degan tahay guriga intiisii kale oo jikadiisii leh, fadhigiisii leh, musqushiisii leh, hawlihiisii u habaysan yihiin, ama guriga dhan baaba wuxuu u diyaarsan yahay qolqolkaasu u diyaarsan yahay qof qol walba waxa weeye isagii adeegiisii waa wataa gaar buu u go-an yahay. Guriga noocaas oo kale ah makhaadirtii aan ka baaqaynay iyo dhibaatooyinkii ma imanayaan, saa darteed waa wada degi karaan, qof walba gurigiisa gaarka ayuu degayaa, kaanamaa fii baytin mustaqil, guri gaar isagoo ku jiru lamid yahay. Maxaa yeelay khulwo ma imanayso, inay is arkaan ma imanayso, mashaakilkii laga baqay oo dhan ma imanayaan. Walow kaana hadduu yahay fi daari guriga haddii uu wuxuu yidhi uu yahay xujratun qol baa ah, fasakanahaa axaduhumaa midkood baa qolkii degay, walaakharu walukhraa kii kalena qolkii kaluu degay, fandur fiiri
فإن اتحدت المرافق قرق أذيجي أولها أو ماله اللغة بانا هذا يسكو من نغضان كمطبخ وبجكذي وحلوه كرسنيي يو مستراح ماله اللغون نسنيي أشطوري دوح على شرطية محرم قف محرمين ولتشوغا على شرطية محايا لي ضدكي وإسلاح قليان لما كلبي حكرو وإلا هدي أيسان اسكو مذهين أو مذل بويح شقار وقسو عنيه فلا يشترط المحرم محرم لما شرطية مركان وينبغي وحا أولا وإسونا إن لا شرطية بوغتشي ذا ينبغي أن يشترط وينبغي وحا أولا أن يشترط إن لا شرطية أن يغلق إن لا حلو ما بينهما وحاول حيه أو من باب الباب ما دام أن اللوذي قل مذل بمرافق دي شقار أوليه الباب هذا لو هذا قري سفرة ونحن دحيانا إن لك الحراف يعني سيسا شبه التداخل با ولا شبه حق با وينبغي وحا أولا أن يشترط إن لا شرطية وينبغي وحا أولا أن إليه أن يغلق إن لا حلو ما بينهما وحا نحظة ومن باب الباب وأن لا يكون يونسا أهان ممر إحداهما لو هذا قري متكوض ميش الله مريو على الأخرى قري كالين سنقن هدي وحي للوذي قول مثل البقار كيس أبو أي هاي أو مرافق دي سيئة أذيك جيس قار كيس أولي هاي وحاها درفي عن إنها شروط قدرنا الباب كيو لحي إن لحرو أو اللي سوى قد بيمبا وحاك الله شرطي أو في عن إنها شروط يدنا قدرنا لبدأ قولي ميت كميدا وآيونو سن وضاء هين وقولي كلا وضاء هين إلا وضاء هدي اللي سيمر يمر والبلوذي قفو اسكو نعيان وضاء دي بيسمو إيمانيان وسفل وعلو كدار وحجرة وحينوس مثالي قري لو ذدقو وحكلو إنوس مثالي قل قاره مرافق دي سله أو لذدقو أما مدى عن اللحين مرافق دي سله لا بد بأمثلة ذو ذي وحودي وينوش يقى قريقو هدو يهي قري سدول صارا أو دوق سري إيو قيب خاص هدو يهي محو يهي حكم كيسو وحو لحكم يهي بوجدين لبا قري أو لك لذدقن يهي أما لبا قل أو لك لدقن يهي أي لمد يهي وسفل قرق حقي سواسي يو علو قرق حقي سساري كدار وقرق أوكالي سوى لو قرق لدقن يهي حق سرنا وقرق حق وصنا وقرق مرك لو قرق أو لك لدقن يهي لمد هاي وحجرة وقل أوكالي يعني قل أوكالي بحقك هذا وأنك قلك سوشي يقني قلك لو قل هديهين يذل برا مرافق دي سيقارو ليهي طبقان والله من طبقان سره وحوى يهدو مرافق دي سيوحي سقارو وطو وقوري قارة وقيب قارة كان كان لوا قيب قارة سادرت هدين مرافق دوضو هل متاي وضاد الله يسوم ريا هل ميلتاي لابدي قف مرور بين يسكون عانا يسكون قسميهين وممنوع وحن راينا محرم بالوبهية هدين لكن مرافق دو كالدوين تهي وضوين كبو كالدوينيهين وإلا بقوري ومستقل كالاه وحان في عم بيلين علمادو إنو إيادة ديشي يقايب تساري اللي هادو يسو كسر ريا هادو هاس بغوصو فيرين ايا مركا حق السري إن إيادو ديقان تاي يسو هاس وقال هاسنا كسي بحو والله سبحانه وتعالى عالم.